عارف انت مال صفر دي ستحقوا ترقص كلها بالمال هم ويا بدي عربة اوكي. ليفل بسرعة كهرباء هنا كهلو، ليفل صوب كهرباء صوب هنا كهلو، صوب ليفل كهرباء هنا كهلو. horta aniga marka saas aan leeyahay wallahi وبالله وطلع horta waxa idinkii dhaartay ninkii aaminna ka weyn ka daran wallahi وبالله وطلع inaan ka wadin gabadhaas inaan yeesay ama aan ka wado isku level minihin inaan ka waday yani sida ay dadku u fahmeen aniga markaas aan saas dhahayo waxaan ka waday gabadha aan iyada shaqo isku milihin kus ayna qof ii shaqeeyay waa dharkay ina ila sheer gareys oo ila xiratana ta shaqo isku milihin waa sax mugd sheekada anisaan u waday iyo siday noqotay iyo dadka say ka dhigeen hadalladu waa la soo jarjaray life ay ahayd dad aan joogin oo hadalladii on life kaas waqtigaas aan daawanaynin ayaa intii rartaa pointiga loo jarjaray ayaa loo geeyay soo dadkii ayaga aniga u taagtay hatta hadii la jarjaray still wax oo qalada ma jiro waa shaqaale iyo booskiisi wax meesha iskula bar ma joogro maya abaay anisaas wallahi inaan xitaa ka wadin wallahi inaan ka wadin ma fahantay marka anyway aniga horta inaan maanta dhan aan dad raali geliyo midda waxa waay bontiga waxa rabaa oo flowga aan ka hadlo inaan ka hadlo flowga kala laabta alle aniga flowga cuntaan cuno maaha cunto oo aan cunay maaha israaqadii ilaahay ii siiyana flowgiina ima gelin haddeertan qofkii aniga ii aaminsan inaan qof xun ahay blog if aan flow iskugu kay dara mibaanteen ahayd inay aniga wax igu hesho laakiin waxa qalka ayadoo waxay awooday soomaali inay u imaato oo ay tiraahdo walaalayaalo waxaan u baahanahay in lay caawiyo laakiin aniga inay wax igu raadiso oo ay aniga ay sharafteeda iyo sumcadeeda ay hoos dhigto oo ayadana waxaa laga yaabaa maanta israaqadaas ay halkaas aniga ay u helayso inay aniga iceebeyso oo ay dhibaateyso ayadaa ku guban doonto wallaahi maalin maanta ahayn hadday adduunka xitaa ays waxba uga noqonin aakhiro maanta yowmal qiyaamo aniga iyada meesha maliyuun gabadhaas boyntiyada ee ka hadashay iyo waxyaaba ee ka hadashay waa maalin walba wax guryaha soomaalida ka dhaco sababta ani lii ataagaraynaya waxay tahay waa wax oo lasoo abaabulay lasoo wixi war ani gabadhan ma aanan aniga intaan ul qaata maana garaa nafta ma aanan kaamirada gurigayga igu xiranaan dhahay saddex shaqaala ii joogto dukaankayga kan kaas yes xaqa u leenahay waa is ilaalinaynaa meeshaan doonaan kaamirad gashanaynaa adikaana noo keenteen war dhanba xagga haldhigo jiyu juuja sheekada labaad gabadhaan waxay rabtay inay soo caanbaxdo okay saddex qoysay usoo shaqeysay qaali maxaa ka dhex birqay qaali waxaa ka dhex birqay bulshada soomaaliyeed say u haysato inay u haysato dasiit wax kale meeshaan mayaan wixii qaali ay ku hadashana anigu ayadoon ogeynaan ku xukuminaayo iyadana waxaa rabaa inaan xaqeeda siiyo oo ay igu lahaydo intaan oga weyna ha ah ma fahante ilen qaali waa gabareer anaga hal anaanin sheegay hadalka ma wadwadaynaan ku dhah qaali iyadoo xanaaqsanay soo gashay maadaama ay ku shoogta arintan afkeedana hadda ay nooga sheegtay inaysan dagaal ku kala tegin wixii ay naag suubin lahayd lay suubisay dasiid qaali rayada ka dhacayna ayadiiyo xanaaqsan uu ka dhacay warku waaba cadyaaba hadal maba isaa saarnaba haddana waxay intiri sida aad leediin ma sinin waxay ka waday isku dhar ma xiran karno hooyada i dhashayaa wallaahi igu billaahi igu tallaahi aniga ayadaan dhar isla xiran riisadkaasna anaa in sheega hooyaday dadka waxaa waa wiswiso ma ogolo hooyaday dhar in laga qaato dad noocaasaa jiro maxaa ka ogtiin marka inay iyadu saas u waday haddase waaba noo sheegtaba yasma waay hebelo waay midda gabadha shaqaalada iyo qaalada dharka isla xirnaa miya waa isla xirnaa shaqaalada soomaali wallahi waa waafaqsan ninka usoo jeedsanaa nin tagaayo iyo nin joogaayo inay inta gabadhaan loo ordo ninkee ka ilaalinaysa ninkee ka dhaceysa ninkee ka helaysa wada fag ninoo dhan aan nacsiisay naagayo ayaga dhan nimanka ku wada waashtay iyaga iyo ninaa laga ilaalinaayo iyo waxaa la yidhaha isqaabin iyo ayada naftukaada guri nin jooga hadday gabasaalaan ku socoto waa ujeeda wey tahay dabalaalaadka maya walaahi maysan ahayn saasna ma ahayn gabadhaas dhar waa astu qof asturanaheed ilaah bin caymugt
أنا أقول لك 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 أنا